waxgaradkii mas-uuliyiinta beesha gaboeye ee gobolka Sool ayaa sheegay inay ka digi rogteen xisbiga mucaaradka ee waddani isla markaana ay ku biireen xisbiga talada dalka haya kulmiye waxaana beesha hoggaaminayay garaadka beeshaasi garaad maxamed garaad cabdullaahi colaad waxgaradkii ismada beeshaasi ayaa sheegay xisbiga waddani uu kula kacay faquuq kana reebay xildhibaan gola deegaana oo ay ka sharaxeen degmada laascanood oo beeshooda isla markaana beesha gebi ahaanba ay ku biireen xisbiga talada dalka haya kulmiye iyagoona sheegay codkoodii cududooda ay la garab taagan yihiin musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaana hadaladoodii ka mid ah sidatan aniga iyo beeshiyan hoggaaminayay ee gabooye ee gobolka Sool waxaan u ololeyn jirnay horeysiyo dambeysaba xisbiga la yidhaaho waddanina waxa musharaxii aanu dooranay gobolka Sool aan u idmanay ayuu hoosta dhigay saalla arjigeed haddaan nahay odayaasha iyo ismada gobolka Sool iyo mujtamacayaga dhammaan waxaan u diga roganay inaanu ku wareegno xisbiga kulmiye oon codka siino Yaasin Maxamuud Xiir Faratoon oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool waxaan u malaynaynaa kolleyba tii aanu ka weynay halkii aan markii hore aanu aadnay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay nasrigeeda inaga siiyo insha allah bismillaahi kariim waanu ayidsanahay waana hubnaa in aanu guul ka gaari doono ummaddu waxa weeye qolo waliba musharax bay soo sharaxataa golo deegaan ama golo baarlamaan musharax golo deegaan ayaan gobolka Sool ka sharaxnay musharaxayagii waxa la yiri ma soconayo sida la arjigeed annagoo horeysiyo dambeysaba intii Soomaaliland ay dhisneyd baan u ololeynaynay xisbiga waddani waxay noqotay maadaama beesheedii gabooye ilaa iyo waaga ilaa iyo hadda ololeynaysay ee golaha deegaanka soo sharaxatay ee loo diiday in uu ka mid noqdo qeybkii ee laga reebay nin garabkayga aan istaagi karay aan garab istaagi karay inaan u baydha ayaa dantu noqotay sidaa la arjigeed baana uga badn Yaasin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaan codka siinaynaa haddii Ilaahay idin hadda aan nahay dhalinyaro reer Daami gaar ahaan beesha gabooye codkayga waxaanu siinay Yaasin Maxamuud Xiir Faratoon hadda aan nahay beesha gabooye gaar ahaan Daami ragga ka soo degi rogtay waddani walaalahay waan soo dhaweeynaa boqolkiiba boqol sida ay day raggaas u galeen oo xitaa xildhibaankooda ay rideen sida xildhibaanka xitaa u rideen oo aan u gelin baan u balan qaadanaa dhalinyarada beesha gabooye gobolka Sool ahna guddida ka tirsan xisbiga waddani waddani haddaan anagu aayahayaga iyo dadnimadeeda aan ka weynay maanta waxaanu ka tashanay anagoo cuqaasayada garaadadayada isimadayada dhalinyaradayada haweenkayaga wadana inaanu maanta danahayaga aanu ka tashanno oo aanan u diga rogano xisbiga kulmiye waanan ka midaysanna waxaanan maanta aayahayaga iyo dadnimadeeduba ku jirtaa xisbiga kulmiye aan la shaqeyno haddaan anagu nahay dhalinyarada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha madhibaane gobolka Sool maanta waxaan u diga roganay oo aan ka midaysanna inaan la shaqeyno guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasin Xiir Faratoon waanan ka midaysanahay xuqaasayada garaadadeeda caaqilintayada intayaduba waan ka midaysanahay inaan anagu la shaqeyno xisbiga kulmiye halkan waa Daami xaafadda ugu shacabka iyo dadka badan maadaama ay maanta noo yimaadeen xafiisyada ay ku soo biireen dadka ayaga aan u baahnayn oo naga maqnaa awalba waan raadinaynay codkan ay siiyeen Yaasin Xiir Faratoon waan soo dhaweynaynaa maadaama anagu xisbiga waddani aanu ahayn maanta waxaan u diga rogonaynaa xisbiga kulmiye marka xildhibaan baan lahay xildhibaankaygii waa la reeba sidaa darteed baan xisbiga kulmiye aanu ugu diga rogonay oo fara badan oo shacabkayga dadkayga wado anoo caaqilkii waddani ahaa waa ka diga rogtay maanta xisbiga kulmiye talada hayaan ku biirnay codkan waxaan siinaynaa Faratoon maanta waxaan joognaa xaafadda Daami ee ugu shacabiyadda badan gobolka Sool xafiiska ka furan xafiisyada ka furan ee kulmiye xafiis kamida
maanta xafiiska waxaan ugu soo aano halkan ku soo dugiranaya niman ka tirsan beesha Malibaan iyo shacab badan oo reer Daamiya oo u soo dugiranaya xisbiga kulmiye oo taageeradeedana siinaya Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo wakiilada sharaxa xisbiga golaha sare marka waa maasantiin hadii aad garateen dantiini aad ka dhex aragteen xisbiga kulmiye iyo Yasiin Faratoon waa soo dhaweynaya anigoo ah gudoomiyaha xafiiska kulmiye ee xafiiska aan maal joogno wani soo dhaweynaya wasiirkii iyo gudoomiyaha sharaxna ex wasiir ahna gudoomiyaha u sharaxa golaha wakiilada fariin taaniga sidaa waxa weeye inaan soo dhaweynayo ogaadin iyo sharaf leh inay hayo de xisbiga kulmiye ku soo dhawaadan ilaa xisbiga kulmiye waa xisbi ballaaran wa farxaan maxamed aydiid wararka subnews tv laasa